aad arki kartaan ciidamadii oo diraiskoodii wata oo diyaaradihii Ethiopian Airlines isticmaalaya oo gelaya. Waxayna muujinaysaa taasi sida xaaladu ay u culus tahay. Waxaad moodaysaan intiina badani in uun afka laga sheegayaa ama warbaahintu buunbuuninayso, laakiin waxa Ethiopia ka socda si dhaba ulama socotaan. Waxayna markhaati madoona in maanta xaalad cakiran ay wajahayso dowladda dhexe ee Ethiopia. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiin badaawadayaal ku soo dhawaada wararkeenna. Waxaan idinku haynaa oo idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda dalkaasi Ethiopia, gaar ahaana gobolka Tigreega oo laysku farasaaray isla markaasina maalmihii ugu dambeeyey ay dagaalo adagi ka socdeen. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa gobolkaasi Oromada oo iyadana dagaalo laga soo sheegayo deegaano la sheegay in jabhada xoreynta Oromada ee OLF ay qabsadeen ilaa iyo maalinimadii shalay ahayd gelinkeedii dambe. Tus oo itaabsi ayaan idiin raacin doonaa iyo muuqaalo. Wabo jirtu absoonta murdi dagab rumaatu fufa injifannoon dhiigan ni dhufa turree jaallan dhiigan tattararangalmaan nigeenya ololtuuf gadduuf bakillaanuwaxaana ka mida muuqaalada idinla wadaagi doono diyaaradii kuwa xamuulka qaada ama militariga saadkiisa qaada ee ciidamada Ethiopia ay lahaayeen ee lagu soo riday toddobaadkan gudihiisa gobolka Tigreega dagaalada ba-an ee ka socda. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa haddii uu rabi idmo muuqaalo ay TPLF-tu soo bandhigtay oo muujinaya magaalada Wokro oo u dhexaysa Adagaraad iyo sidoo kale Maqale oo ah magaalo weyn oo istaraatiijiya oo ay shalay ciidamada Tigreegu ay qabsadeen. Maxaase kala socotaa xoogaga cusub ee loogu magacdaray TDF-ta oo isbahaysi ah kuwaasi oo ku midoobeen xoogagii TPLF-ta maleeshiyabeelad qabiilada Tigreega kasoo jeeda iyo sidoo kale saraakiishii ka tirsanayd ciidamada militariga dalka Ethiopia ka goostay kuwaas oo asal ahaan kasoo jeegay Tigreega waxay sameysteen isbahaysi ay kula dagaalamaan dowladda Ethiopia iyo ciidamada Eritrea. Isbahaysigan oo ah mid xoogan ayaa la sheegay in hadda uu mas-uul ka yahay weerarada ugu dambeeyey ee ka socday gobolkaasi Tigreega. Bal yaanan hadal idinku daalinina aan muuqaalkan idinku duwo. Waa mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dalka Ethiopia kuwa qaada saadka ciidamada oo ku safraysay aan idhaahdee buuraleyda gobolkaasi Tigreega oo ciidan daacad u ah TDF-taasi ay la beegsadeen lidka diyaaradaha isla markaasina la haleeleen. Diyaaradaasi ayaa dhulka kusoo dhacday wayna burburtay gebi ahaan iyada iyo saraakiishii saara iyo sidoo kale saadkii ay wadayba. Kooxda TPLF-ta ayaa shalay sheegtay inay diyaaradaasi soo rideen kadib markii ay duqeymo aan kala joogsi lahayn diyaaradaha cirka ee dalka Ethiopia ay ka geysteen gobolkaasi Tigreega. Sidoo kale waxaa soo tabinayay duqeymahaasi oo la sheegay in boqolaal qof ay ku dhinteen warbaahinta caalamiga, waxaana la sheegay in goob suuq ah oo aad u mashquul badan ay madaafiic la beegsadeen diyaaradaha dagaalka ee dalka Ethiopia, taasi oo markii dambena sababtay in boqolaal qof oo shacab ay ku dhintaan. Hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa xuquuqul insaanka u dooda ayaa sheegay in dowladda dhexe ee dalka Ethiopia ciidamadeedu ay diideen in gurmadka degdega baabuurta iyo ambalaasyadu ay gaaraan aagga ay duqeyntu ka dhacday, isla markaasina dadka ay dhibaatadu gaadhay lasoo qaado. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalkan ay maanta soo bandhigeen kooxda TPLF ayaa muujinaya diyaaradaasi dagaal ay leeyihiin ciidamada Ethiopia oo gantaal u haleelay kadibna dhulka kusoo dhacaysa. Bal aan idin kala dhexbaxo muuqaalka. Waa tahay daawadayaal, sidaad arkaysaanba waa indhihiinaad ku aragtaan in badanba waxaad naga codsateen meelaha aan warka kasoo xiganno in aanu soo raacino, laakiin mararka qaarkood waxaan saamaxayna fursadda oo in aad warkii diyaariso isla markaasina aad il kasto aad kasoo xigatay aad cayeento ama aad carabowdo. Waxaad moodaa inay wax iska yar adag tahay, laakiin tan hadda naga qabta. Sidoo kale haddii aynu u gudubno guulaha ay sheegeen ee kooxda TPLF ay soo bandhigayaan, waxaa la sheegay in ay xoogaga TDF-ta ay qabsadeen deegaanka lagu magacaabo Wokro oo u dhexeeya Adagaraad iyo Maqale. Waa magaalo weyn oo istaraatiiji ah oo muhiima, waxaana la sheegay in ciidamada Tigreega ay hadda si buuxda gacanta ugu hayaan
كدب دجال عروس أو تضبطي مال مدر لصورة في كسعودي وقوي جدل كاس إثيوبيا قبل كتكريجا مقالة نجسو قارئ مقالة وقرايا موشنية قارئ أي عنك كنت هاي عدم إثيوبيا أورال كلوية قانو وعالم كتكريجا وقبة بنيو ومقالة الأحمرية سيدو كلانا دتك مقالة ديجانكو أي أدوسو دوين يان يضو بابورت نوعية كل دوين يا وبشارج تبا أي هون كو قراء عيان إسلام مركزنا أي دبل دقيان وأتحدى وذياشين قدرين تمضانو هاتنا وحنو أجين قدر كوجودن بيه وقبل قصة تكرجة عن ذيك هاي إنه وحاسوش عبها هي إن مجالدة عد السبب هي مجالين كلام مهمة هذلك سي إثيوبيا لقد أبولا يعيدا كي كيت كها هي دولة إثيوبيا كدي مركي قبل قصة تكرجة إذا قالدو كسر عصبون هذا نسل مركز هنا حوجج على ديال سنكرنا يمشى سي كسر بحين دولة إثيوبيا نملا بدن لوجود تبر شكتي ولوجو أبو شكتي هذا صور رأى لقى سوق هذه مقالة عاصمة ده هدلك إثيوبيا السبب يا موجنا يا إنديا رضها رجيت كا إثيوبيان إيرلاين إذا ماذا ملتيري هدلك إثيوبيا كيد كودي لقى قد أبولا يا ماشاء الله يا لو يقانو عاد السبب صور رأى لقى سوق هذه وبره برشيد السوق اللي هي يا موجنا يا إن إذا ماذا كيد كا دولة إثيوبيا لقى قد أبولا يا ديار هذه رجيت كها إسلام مركز سينا سيدا هذا مقال كذي كم وقتا على ذلك كرتان عيدا ما ديو ديريس كودي وطا وديارة ديه إثيوبيان إيرلاين استعمالية وقلية وحينا موتين ساتاسي سيدا حالادو هاي وعلوستا هاي واحد موديسان انتي نبضاني إنو نأفكا لغا شيغا يا مواربهين تو بومبوني نيسو لكن وحا إثيوبيا كسعودا سيدا با أولا مسعوتان وحينا مرخات مدونا إن ما أنت حالات عاكيران أي ويتاهي سدولة دالهاي إثيوبيا يعيدا كيدي ملتاريقا إي إيرتاريا دي أصوهي لسا إنتبا وحانا قدر إيمي كرتا ماشا لقاري إيه إن ديارة ديه رأيتك إثيوبيان إيرلاين لو استعمال ملتاريقا إيادو أن أغنهي هادنا يدينسو تبيني نلادا وينيسين ميدكا من ديارة ملتاريقا دالك إثيوبيا كوحدة تي بيالف أي نولكا صوردكتي تاسي أو كوتوسينيسا إن أود دانكا عركا oo maxaan ku raahday difaac oo adag ay kooxda TPLF heshay lama garanayo meelaha rasmiga ah ee ka heshay laakiin waxa muuqanaysa in ay ku dhumanayaan ciidamada Ethiopia diyaaradahan raidka hadii aanu ka soo wareegno dhanka ay tigreega haatan waxaanu eegayna gobolka Oromada wabo jirtu jirra absoluta murdi dagabru maatu fufa injifannoon diga nidu fufa turre jaalan diga tattara rangal maan nigeenya ololtu gaddu bakillaanu yelafdebu finjilbi fannu ifari Ethiopia nafanka ween jarta fanka ween digne Oromia wala jabhadda loo magacaabo ama lagu magacaabaan idhaahde ola OLF ee Oromada u dagaalanta ayaa la sheegay inay dagaal la qareer la gashay iyaguna maalmihii la soo dhaafay ciidamada dalka Ethiopia waxaana la sheegay in ay qabsadeen goobo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Guji ee galbeedka gobolkaasi Oromada ee dowladeeganka Oromada in jabhadani ola ayaa waxay sheegtay in weeraraan kala joogsi lahayn ay ku qaadeen ciidamada dawladda federaalka Ethiopia iyo kuwa dowladeeganka Oromada kuwaasi oo ay casharro laba ilaa waan ugu dhigeen isla markaasina ay deegaano muhiim ah ay ka qabsadeen dawladda dhexe Ethiopia wali waxa hadal kama soo saarin dagaaladan ugu dambeeyay ka socda gobolkaasi Oromada way idina ka aamusan tahay xitaa gobolka Tigreega ee la isku hoobtay iyada laftirkeeda kama aysan hadlin si kastaba ha ahaatee waxa xusid mudan in maalmihii la soo dhaafay kooxda TB kooxdan ola ay qabsadeen goob doorashooyin ay ahayd ama loo qorsheeyay in doorashooyinku ay ka dhacaan taasi oo la hakiyeeyba guud ahaan deegaanadaasi in ay ka dhacaan wax doorasho kadib markii xafiisyada ay la wareegeen kaalanka codbixinta la wareegeen dabna qabasiyeen isla markaasina xafiisyadii loogu talagalay in guddiga doorashooyinka ay soo fadhiistaan ayagii ay la wareegeen ugu dambeyna dowladda dhexe Ethiopia ku qasabtay in deegaanadaasi doorashadoodii dib loo dhigo waxaa xusid mudan in Portugal madaxa guddiga doorashooyinka dalka Ethiopia haweeneyda lagu magacaabo Portugal ay sheegtay in goobo ka tirsan gobolka Oromada xaaladda amni darto doorashooyinkoodii dib loogu dhigay intayna wararkan iyo kuwa kale oo lamidaba aynu ku kulmi doono waa gurada Floyd kaga sii tagaya fi amanillah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh